xukuumadda suudaan <imitation> ayaa xidhay afar ka mid <imitation> a tobanka buunda ee caasimadda khartuum ku xidhay magaalooyinka bahri yoom durman sida laga sii daayay telefishanka qaranka suudaan goor dhaweyd ka hor intii aanay bilaabmin mudaharaado ballaadhan lagaga soo horjeedo afgemiga dhowaan dhacay guddiyada iska caabinta ayaa shacabka dalka ugu baaqay inay kasoo qayb galaan bannaanbax maanto arbacaha ka dhacaya khartuum iyagoo dalbanaya soo celinta dowlad harayda jenaraalka ugu sarreeya suudaan cabdifataax al burhaan ayaa shan iyo labaatankii bishii oktoobar ee sanadkan ku dhawaaqay xalad deg dega oo uu ku kala diray dowladdii jirtay isagoo xabsiga dhigay madaxdii rayidka taasoo abuurtay qalalaase dhakhaatiirta caafimaadka ayaa sheegay in tirada dadka ku dhintay mudaharadadan ay kor u dhaafayaan labaatan qof saddex qof oo dhallinyaro ah ayaa ka mid ahaa kuwii naftooda ku waayey mudaharadadii ugu dambeeyey ee sabtidii kuwaasoo la kulmay howlgalkii ugu dhimashada badnaa taniyo afgembigii shan iyo labaatankii oktoobar la wareegitaanka milatariga ee xukunku waxay dhalisay cambaarin caalamiya iyagoo quwadaha adduunku ay dalbanayaan in si deg deg ah loogu soo celiyo xukunka rayidka mudaharaadayaasha ayaa tanaya wixii ka dambeeyey afgembigan waxay wadeen baaqiyo inkastaoo laga jaray khadka internetka haddana qabanqaabiyaasha mudaharaadadu waxay gudbinayeen fariimaha baaqa iyagoo adeegsanaya qoraallo dadka ku ololaynaya inay helaan dowlad rayda ayaa ballan qaaday inay sii wadi doonaan mudaharaadada ilaa inta dib loogu laabanayo heshiiskii awoodqaybsiga ee u dhexeeyey xubnaha ciidamada milatariga iyo dadka rayidkaa ee laisla gaadhay sanadkii labadii kun yosaaalyo tobankii cumar saadiq fhnkac oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan toddoba doollar oo keliya ku darso fariin kastta oo aad dirtaana waa kuu bilaash isticmaal shabakadda ugu ballaarhan geeyiga somalilan haddaba si aad ugu shubato adeegga kafiye fadlan garaac xidig siddeed eber sideed afargees ama xidig laba eber laba afargees tayo waa tsom